السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبضة وضياء لذي لحان تنبع ميالك استوى موقالك يقو ديك السو قاريو وحانتكو سو دوات عمركي عالم كاو ديك غاي مانا يا تلفشن كيستار تي في حرون تقودي وكولي يهي مقالة ده هرقيسة واركا ديرا برا لك النقضة وحيد لسعود سين دونتا عاني قوايا نادا مرا قضا بضا واركا انو ديكو عين لكو ودوكو دوركا رولانا وحاكم دا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyay marxuun xildhibaan Ibrahim Kacaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa ka hadlay dil ka dhacay gobolka Sool madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa si wada jir ah ula hadlay warbaahinta xisbiga wadani oo gudoomiye ku xigeenka koobaad u magacaabay siyaas Cabdirsaa Khaliifa Axmed qaar ka mid ah uqaasha gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku diriray deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sanaad. Wararka kale dhanka dibadda ee ka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ballan qaaday inuu tallaabo adag ka qaadi doono dalka Suuriya. Kuwaasi daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qodobada warkayga aan idinku hayno, balse intaynaan gudagelin qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.